magaalada Burco ayaa soo martay xaalado kala gedisan waxayna horumar ballaaran ka sameysay dhinacyada kala duwan ee tiknoolajiyada haddaba teebka oo kamid ah aaladihii loo isticmaali jiray qoraalka ayaa wuxuu noqday mid gabi ahaanba meesha ka baxay amaba isticmaalkiisu si yaraanayo waxaana soo galay kaalintii muhiimka ahayd ee bulshada ugu jiray laptopka iyo sidoo kale desktopka haddaba telefishinka caalamiga Somali Cable ayaa u kurgalay halka uu ku dambeeyay teebku taasoo waqti xaadirkan laga isticmaalo xiriyaha dawladda sida maxkamadaha iyo sidoo kale saldhigyada waxaan kulan xog waraysi la qaadanay Axmed Faarax Warsame oo xirfadiisu tahay isla markaana ku shaqeystay aalada teebka waxaan wax ka weydiinay faa'iidooyinka iyo sidoo kale dhibaatada teebka isagoo noo xog waramayana waa kan muddo waxaan ka soo shaqeynayay teebka 5 sano isla markaa guud ahaan haddaan ka hadalno meelaha laga shaqeeyo waxay ka kooban yihiin saldhigyada iyo maxkamadaha hortooda waxaad moodaa inay gabaabsi yihiin casrigan dambe ay kumbuyuutarradii meesha ka saarayaan teebabka waxa way xagga hawl fududeynta iyo qoraalada marka la eegayo ama kaydinta deysuma dhawo waxa boqolkiiba boqol waxa muhiimsan qaabkan kombiyuutarayska qabada naguma keenin sababtoo ah marka la eego imika halkan aanu fadhino baba xamilayo kombiyuutarayskii mana jiraan cid kale oo annaga culaysyo ay naga yimaadeen ama wax dhibo uu nagu keenay ma jiro gudahan ganacsi guudo teebabka imka haddaad tiraahdo ka soo iibso ama stationeryada ama meelaha qalabka lagu iibiyo matalan sida kombiyuutarayska kale aad u soo helayso ma helaysid ama isbeerkiisa ha noqoto ama isaga ha ahaato cusub oo ganacsi ahaan si toos loo keenaa ma jiro qaabka lagu helaa waxyaabo meelaha guryaha haraagi yaalay uun ba meelaha laga helaa qaalihiisa de waxa weeye ileen anaga leedna naga dooni maayo shidaalkana naga cuni maayo waa uun hadda de wixii Ilaahay naga soo galiyay maalin basta noqoto Cabdiraxmaan Ciise telefishinka caalamiga Somali Cable Burco.